السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داو ذا مال النمس ويديسي كمرض يا اختراعي هل كايسي كسوتشي دا سمسلمينتو اختراعي دا عالم كيهورو مركا مياني كالم بكولا هين ابن الهيثم واغوياها المسلمة ها وكل شيء عراق صدح بغليا فريو كنتم كيه تشريقا وحاو دراسي عندها اي عرقا waxaa warqiimeeyeen badan qaabka loo guurin karo sawir gacmeedyada ay dadyowgii hore darbiyada ku xardheen iyaga oo sidooda ah kadib si uu baaritaankiisaas u dhameystirto waxa uu sameystay qol mugdi ah dalool yarna uu u sameeyey si uu halka uga daalacdo qaabka aragga isha iyo isbedbedelka iftiinku hadba xaalka uu ku jiro uu isu doorinayo waxauna aragtidiisii isugu soo guuriyey oo isugu soo xooriyey kitaabkiisa almanaadir waana kitaabka saldhigga u noqday ee ay ka shidaal qaateen aqoon-yahanadii ka dambeeyey isaga ee ikhtiraacay kaamirada mid kastaana wixii karaankiisa ku darayey qolkaas mugdiga ah ee uu wax ku daraasiin jirayna waxaa loo odhan jiray qamra ama qaamira waana halka laga soo dheegay erayga kaamera ee hadda loo yaqaano aaladda wax sawirta waxaas ay gaaladu ku faanayaana waa aqoontii muslimiinta ay naga dhaceen.